Sidee ayaa lacagta loogala baxaa Bucket Option? Marka aad dooneyso haddaba inaad Bucket Option lacag kala baxdo, hadda waxaa igu jira $22 iyo 20 senti. $22 iyo 20 senti. Marka waxaan tegayaa profile-kayga markaan ku dhufto, waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay Finance. Markaan kusii dhufto, waxaan tegayaa Withdraw. Withdraw marka aan idhaahdo, wuxuu leeyahay lacagta ugu yar ee lala bixi karaa waa $10. Aniga marka hadda waxaa igu jira $22 iyo 20 senti. Waxaan doonayaa inaan la baxo lacag 10 senti anigoo kala baxayo Perfect Money. Xaggan waxaan gelinayaa $10 ayaan doonayaa inaan la baxo. Kadib waxaan silayaa Continue. Marka halkan waxaa la gelinayaa Perfect Money-ga gudaha. Lambarkan waa kii aan kusoo dhigtay lacagta markii aad u fiirsatay. Marka markasta wuu iigu jirayaa, waayo lacagta aan kusoo dhigtay awgeed ayaa loo diiwaangeliyey in hadhowna lacagta aan kula bixi karo. Kolba akoonka aan kusoo dhigto lacagta haddii uu baayer yahay, kaas ayaa la ii diiwaangelinayaa. Marka imika waxaan la bixi doonaa $10 annagoo sii odhanay Continue. Wuxuuna leeyahay lacagtaas waa laguu dirayaa oo laguu soo dirayaa receive fund with few business day. Lacagtan waxaad ka eegan doontaa Perfect Money-gaaga. Marka lacagta hadda way baxday. Halkaa waxaa igu jiray $10. Sidaa awgeed markay lacagtiina soo gaadho, waxaan eegi doonaa bal Perfect Money-geena inayna soo gaadhay. Sida aragtaan lacagtii weli nama soo gaadhin, waxaa noogu jira $1 iyo 20 senti. Waxaan eegi doonaa markayna soo gaadho. Weli wuxuu leeyahay lacagtaadii waa la eegayaa inay binding ayay ku jirtaa. Marka lacagtu hadda ay dhammaato binding-kaasi, kadib ayaa naloo soo dirayaa lacagta. Marka ay lacagtiina soo gaadho, halka new ay ku qoran tahay complete ayay noqon doontaa. Markasta lacagtaas oo kale ayay noqon doontaa. Marka waan eegnaa in lacagtiina soo gaadho. Weli Perfect Money-ga ma soo gaadhin. Hal saac kadib saa arkaysaan lacagtii wayna soo gaadhay $10. Withdraw complete ayuu yidhi. Marka waxaan hadda soo eegi doonaa Perfect Money-geena inay lacagtaasi kusoo dhacday. Sida wada arkaysaan waxaana soo gaadhay $10. Lacagtaas $10 oo aan wax fee ama promotion aan laga goosanayn. Perfect Money-geena waxaa ku jira $11. Hadda waxaan doonayaa inaan lacagtan kala sii baxno $11 Perfect Money-ga inagoo kula baxayna Tufaax Exchange. Waxaan soo gelaynaa application-ka Tufaax si aanu lacagteena Perfect Money ugala sii baxno $11 ba. Marka Tufaaxa saa usoo galno, waxaan gelin doonaa lambarkeena, kadibna code ayuu message noogu soo diri doonaa, waan gelin doonaa, kadibna waan sii dhaafi doonaa. Markaan gelino intaas, waxaad arkaysaan inaan wax lacag noogu jirin. Marka Perfect Money-geena ayaanu ku xiri doonaa, kadibna Perfect Money-ga ayaynu lacagta kasoo saaran doonaa. Waxaanu leenahay lacag dhigasho. Kadib lacag dhigasho markaan tagno, Perfect Money ayaan ku dhufanaynaa. Perfect Money markaan ku dhufano, waa kan Perfect Money-ga lacagta laga soo saaraya. Halkan waxaan gelin doonaa $10. $10 markaan gelino, kadib waxaan leenahay process. Kadib wuxuu leeyahay lacagta ma ogoshahay in laga soo saaro. Wax fee-na ma jirto marka lacagta lagaaga soo saarayo. Waxaan leeyahay haa ka soo saar. Foomkan ayaynu buuxin doonaa. Foomkan waa foom muhiim ah, markasta waa la buuxiyaa. Kadib make payment ayaan leeyahay. Kadibna waxaan xagga soo gelin doonaa member ID-gayga iyo password-kayga iyo lambarkan ayaan xaggan ku qori doonaa. Intaa kadib waan sii dhaafi doonaa. Kadib markaan soo gelinay member ID-gii, wuxuuna leeyahay email-ka ayaanu kugu dirnay password. Email-kaaga kasoo qor password, kadibna continue ayaan sii odhan doonaa. Kadib markaan soo qorno, waxaanu leenahay continue. Kadib continue markaan dhahno, kadib waxaan isu leenahay ma hubta lacagtaada in laga soo saarayo. Waxaa kuu haraya $1 iyo 99. Fee-du confirm payment ayaad leedahay. Kadib markaan dhahdo, waxaan sii odhanayaa continue ayaan sii odhanayaa. Kadib lacagtaas saas ay Tufaax Exchange soo gelaysaa. Go home ayaan leeyahay. Waxaad arkaysaan in xagga lacag $10 soo gashay. Marka haddana waxaan leeyahay, haddana waxaan sii odhanayaa lacag la bixid. Kadib lacag laga bixid markaan idhaahdo, Telesom ayaan tegayaa. Lambarkaygii marka lambarka ayaa laygu dirayaa 10 waan gelinayaa.
marka aan geliyo 10kaba waxaan leeyahay check payment. Wuxuu leeyahay waxaan kaa goosanaa $1 ayuu goosanayaa, marka 9 ayuu noo dirayaa. $1 oo dhan ayuu goosanayaa, waa fiidiisa. Marka yes ayaan leeyahay. Kadib lacagtaas waxay noogu dhacaysaa Telesom-teena. Lacagtaas way noo soo gashay, waxa weeye $9.02 ayaa laga soo xawilay, iyadoo laga soo xawilay Hormuud Telecom. Nambarkaas aad arkaysaan oo ka lacagtaas hadda ay igu jirtaa. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran jil xirfad ku soo dhawaada muuqaal cusub kaasoo ku saabsan sida Bukood Option lacag looga sameeyo. Waad ku mahadsantihiin sida noola socotaan mar walba. Muuqaalkan waxa uu daba socdaa muuqaalkii hore ee Bukood Option, kaasoo asxaab badan qaybta commentiga ku soo dalbadeen inaan muuqaal kale ka soo sameyno. Haddaba intaan muuqaalkan bilaabin waxaa idinka codsanaa inaad like noo saartaan fiidiyoga wixii su'aalahana commentiga noogu reebtaan. Muuqaalkan waxa uu faahfaahin doonaa sida lacag looga sameeyo Bukood Option, inagoo u kala qaadi doono 6 qaybood oo muhiim ah. Waa maxay Bukood Option? Sidee application-kiisa loola soo degaa? Sidee la isku diiwaangeliyaa Bukood Option? Sidee verification loo sameeyaa Bukood Option? Sideen u baran karaa inta aanan lacag ka samayn? Sidee lacagta loogala baxaa Bukood Option? Iyo qaybo kale oo muhiim ah. Intaanan bilaabin su'aalahaasi iyo su'aalo kale oo sii faahfaahsan, waxaad iga codsanaa inaad muuqaalkan saartaan like, Telegramka xagga hoose yaalana aad kusoo biirtaan, wixii talo iyo tusaale ahna commentiga noogu reebtaan. Haddii aan ka jawaabo waa maxay Bukood Option? Bukood Option marka aad Chrome-kaaga furato ee xagga sare Google-ka ku qorto Bukood Option, waa kan labaad ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaad ku dhufato wuxuu kuu soo saarayaa shaashadan. Shaashadan waad akhrisanaysaa. Shaashadan waxay kuu sheegaysaa in lacagta ugu yar ee lagu bilaabi karo oo trade lagu sameyn karaa ay $5 tahay, oo lagu geli karo ama lagu shuban karo. Lacagta trade-ka lagu sameeyana ay tahay $1. Lacag fudeemada ee kuugu jirta ee aad ku tababaranaysaana ay tahay 50,000. In ka badan 50 payment out-ka lacagta lagula bixi karaa ay yihiin 50. Dadka isticmaalaya ee trade gareeya inay ka badan yihiin 100% inay ka badan yihiin. Qaybtanna waxay kuu sheegaysaa sidee application-ka loola soo degaa. Halkan haddii aad Android isticmaalayso halkan ayaad ku dhufanaysaa adigoo dhaliga odhanaya. Haddii aad laptop isticmaalaysana webkan ayaad ku isticmaalaysaa. Haddii aad u baahan tahay inaad chatting-ka kala hadashona Telegramkoodan ayaad ku biiraysaa. Qaybtaas ayaan ku xigsiin doonaa sideen ula soo degaa application-ka Bukood Option. Anigu Android baa isticmaalaya, laakiin haddaad adigu iPhone isticmaalayso App Store-kaaga ayaad ku qoraysaa Bukood Option. Anigu hadda Play Store-kayga ayaan ku qoray, waa kan ugu sareeya Bukood Option Broker ay ku qoran tahay. Kadib marka aad ku dhufato aniga wuu ii soo degsan yahay mar hore, adigu waad download garaysanaysaa. Markaad download garaysan ayagu kugu furmaya, halkan ay registration ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa haddii aad doonayso inaad isdiiwaangeliso. Kadib halkan waxaad ku furaysaa Gmail-kaaga, markaaba Gmail-kaaga ayuu soo qabsanayaa. Gmail-kaaga ayaa loo dirayaa code, waad soo verification garaynaysaa. Kadib sidaa markaas ayay shaashadu ku noqon doontaa sidan. Intaa kasoo gudubto inaad Gmail-ka lagugu diro fariintii aad confirm soo tiraahdo, shaashadiisan ayay kugu furmaysaa. Halkan waxaad ku arkaysaa lacag deema ah oo 50,000 kor u dhaaftay. Anigu 7,000 ayaan ku daray. Markaad deemadan barato ee aad suuqan barato in badan aad xirfad u yeelato, kadib sidee ayaa loo sameeyaa? Marka akoonkaaga intaad lacag ku shubin waa inaad verification ku samayso. Verification marka halkan ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad sii tegaysaa profile, halka ay ku qoran tahay. Profile-kan kale ayaad kusii dhufanaysaa. Verified ayuu ani ii yahay imika. Halkaas wuxuu kusoo dhigayaa waxaanaad ku verify garayn kartaa ID card haddaad haysato, hadday passport aad haysato iyo haddii aad liisan haysato intaaba wuu yeelayaa. Kaliya inta foomka markaad buuxiso haddii aad macluumaad kale u baahan tahay mar kale ayaan kasoo diyaarin doonaa, laakiin hadda waa iska dhaafaya. Waxaan dib ugu noqon doonaa shaashadeennii. Intaas kadib waxaanu dhisan doonaa oo aan qurxisan doonaa shaashadan. Laakiin intaanu shaashadan qurxisan su'aasha ah sideen u baran karnaa aan ka jawaabo. Markaad doonayso inaad barato waxaad Google-ha ama Chrome-ka ku qoraysaa xirfadcity.com. kan ugu horeeya ayaad ku dhufanaysaa. Kadib marka aad ku dhufato website-kan aad soo booqato, website-ka ayaad xagga hoose u soconaysaa. Halkan waxa aad ku arkaysaa
waxaad ku arkaysaa broker lamida brokerkan aan kuu tilmaamayo oo la yidhaha iq option marka aad start tiraahdo ee aad soo barato qaybta kale ee casharadan waxa aad ka helaysaa telegramka adiga oo telegramkan kusoo biiraya aan kuu calaamadiyey ee xagga hoose yaala halkaas ayaad kala soconaysaa taxanaha boqod option iyo casharada aan ka bixin doono insha allah. Haddaba waxaanu si fiican kuugu faahfaahin doonaa shaashadan aad arkayso. Halkan shaashada waa lacagta ayaad markasta ku qoraysaa lacagta aad dhiganayso adigoo lambaradan taataabanaya kadibna lacagta kolba sidan ugu soo gelgashanaya. Halkana waad ka dhiil garaynaysaa iyada waa iska dhaafaya xagana waa timeka. Timeku waa kan waxaad ka dhigan kartaa hal minute ayaad ka dhigan kartaa 30 second ayaad ka dhigi kartaa 5 second ayaad ka dhigaysaa oo intaad ku galayso. Xaggan waxaa ku jirta lacagaha aad sarifayso dhammaan lacag aad sarifayso ee caalamka waa kuwan ayaa la sarifaya kuwan ayaa laga faa'iideysanayaa waqtiga ay fiican yihiin. Xaggan bitcointii ayaad ku jirta xaggana batroolkii iyo saliidii ayaa ku jirta xaggana waxaa ku jirta lacagihii shirkadihii ama ganacsatadii twitterkii kale amazon oo kale ayaa ku jirta marka kuwaas waan iska dhaafayaa. Hadda waxaan ku tusi doonaa shaashadaadu marka ugu horeysa sida ay tahay marka aad soo dejisata applicationka sana ma qurux badna tan aniga ayaa dhistay oo qurxistay. Hadda halkan waxaa arkaysaa iyadana demo ayaad ku arkaysaa lacag really waxay ugu jirta $7 forex mt5 ayaad ku isticmaali kartaa mt5 demo ayuu ku siiyey isagana waad ku tababaran kartaa. Forex mt4 really lacag iguma jirto mt4 demo lacag isagana 100,000 ayaad ku tababaran kartaa. Markaad applicationka la soo degto adiga sidan ayay ku tahay marka hadda shaashadan ayaanu qurxisan doonaa inagoo halkaas saddexda dhibcood taabana kadib waxaan ku dhufanaa qaybtan chart tables ay ku qoran tahay candleskan ayaan kusii doorananaa haggana time frameska aan isticmaalna ayaan ku dhufanaa anigu 30 second ayaan ku galaa saas ayaan u qurxistay candleskaas saas ayuu ku wacan yihiin ama ay ku qurux badan yihiin inaad ku isticmaasho. Hadda waxaan ku noqon doonaa saddexda dhibcood innaga oo haddana soo dooranana kana qoran tahay probability star kadib markaan doorano waa ka halkan noo yaala isaga ayaanu hagaajin doonaa. Kadib halkan qalinka ayaanu furaynaa markaan doonayna inaan hagaajino halkan hoose ayaan ka dhigaynaa 3 keliya markaan 3 ka dhigno halkan styleka ayaan tegaynaa styleka noociisaas ayaan ku daynaynaa laakiin 2px ayaan ka dhiganaa kadibna save ayaan leenahay. Haddana waxaan ku noqonnaa xaggii saddexda dhibcood waxaan soo qaadanaa mid kale kaasoo la yidhaahdo moving average kaas ayaan ku dhufanaynaa. Haddana mar kale ayaan ku noqonaynaa 3 dhibcood waxaan soo dooranaynaa mar kale isla isagii moving average ayaan leenahay kadib kaa koowaad ayaan qalinkiisa furaynaa kadib halkan waxaan ka dhiganaa 20 ayaan ka dhiganaa markaa 20 ka dhigno halkana waxaan ka dhiganaa ema gaa hoose ayaan ka dhiganaa kadib styleka ayaan tegaynaa styleka waxaanu ka dhiganaa buluug kadib buluug markaan ka dhigno halkana 2px ayaan ka dhiganaa save ayaan leenahay. Haddana waxaan tegaynaa kan qalinka ku qoran yahay halkan waxaan ka dhiganaa halkan waxaan ka dhiganaa 5 xaggana waxaan ka dhiganaa ema halkan styleka ayaan tegaynaa stylekana waxaan ka dhiganaa caddaan ayaan ka dhiganaa caddaan markaan ka dhigno halkana waxaan ka dhiganaa 2px ayaan ka dhiganaa save ayaan leenahay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa oo aan mar kale ku noqonaynaa xaggii 3 dhibcood ayaan tegaynaa waxaan mar kale soo qaadanaa midka ay ku qoran tahay cci kadib cci markaan tagno cci-ga halkan qalinka waa xagga hoose soo istaagay kadib qalinkiisan ayaan furaynaa kadib qalinkiisa markaan furno waxaan ka dhiganaa xaggan 14 baan ka dhiganaa xaggan styleka ayaan tegaynaa stylekana waxaan ka dhiganaa halkaas sare waxaan ku daynaa huruudiisa halkan laakiin 3 ayaan ka dhiganaa halkan kale waxaan ka dhiganaa casaan halkan kalena waxaan ka dhiganaa casaan xaggan kalena waxaan ka dhiganaa 3 ayaan ka dhiganaa xaggan kale waxaan ka dhiganaa casaan halkana 1kiisa ayaan ku daynaa kadib save ayaan leenahay. Save markaan nidhaahno waxaan haddana soo qaadananaa mid kale kaas halkan ayaan tegaynaa 3 dhibcood waxaan soo qaadanaa ka ay ku qoran tahay
waxaan soo qaadanaa kan ay ku qoran tahay RSI. Markaan soo qaadano isna waa kan ka hooseeya, qalinkiisa ayaan furaynaa. Kadib qalinkiisa markaanu furno waxaan xaggan ka dhiganaa 9, xaggan 9 ayaan ka dhiganaa. Stylekana waxaan ka dhigaynaa, stylkiisana waxaan ka dhigaynaa xaggan dog ayaan ka dhiganaa, waxaanan xaggan ka dhiganaa 3 giisa, halkan dog ayaan isna ka dhigaynaa mar kale, xaggana waxaan ka dhiganaa 2, xaggana waxaan ka dhiganaa caddaan, halkana waxaan ka dhiganaa 2, halkan waxaan ka dhigaynaa casaan ayaan ka dhiganaa, kadibna halkan waxaan ka dhigaynaa 3 ayaan ka dhiganaa, kadib saas save ayaan ku leenahay. Waa arkaysaan si fiican in shaashadii u samaysanay. Maxaana looga baahan yahay? Waxaa intaa kadibna looga baahan yahay inaan baranno kandhaladan sida ay u kala horeeyaan. Kandhaladan ayaad baranaysaa, kadib kandhaladan aan qaadanay sida aan u qaadanano iyo sida ay aanu xirfad keliya laymankani waxa ay ku tilmaamayaan markuu laynka cadi dul maro laynka buluuga. Waa arkaysaan inuu suuqii hoos u socdo. Halkan kale waxaad ka eegaysaa marka casaankaa sare iyo casaankaa hoose uu bahalkan yar ee huruudii sidaa usii socdo, ima suuqu kor ayuu noqonayaa buu ku leeyahay. Sida uu doogan hoose sheegayana labadan way wada socdaan, labada hadday xaggaa u socdaan suuquna saas ayuu u soconayaa. Laakiin waxaa jira kandhalo la baranayo, booqo website-kan ku tilmaamay, kandhalada soo baro, akhrinta kandhalada soo baro, istaraatiijiyadda suuqa soo baro, marketing structure-ka soo baro, dhammaan koorsada adigoo maskaxda ka haya, kadib suuqan imo. Markaa suuqa waxaad noqon doontaa trader fiican oo lacag fiican ka sameeya. Laakiin inta aanad waxba soo baran ha iska soo gelin lacag, waayo hadhow waad ku khasaaraysaa. Waxaan hadda bilaabi doonaa trader aan qaatay, kuwaas oo aan ku guuleystay, lacagna aan ka sameeyey, lacagtaas oo gaadhaysa $22. Traydada muuqaaladan sida ay u kala horeeyaan ayaan u soo geliyey. Muuqaalada marka aad dhamaysato waxa kuugu xigi doona sida lacagtaas haddana loo saarto. Sidee ayaan Pocket Option lacag u dhigan karnaa ama lacag ugu shuban karnaa inagoo isticmaalna Perfect Money? Haddaba haddii aad aqoon Perfect Money sida loo sameeyo, daawo muuqaalkan si aad u ogaato sida loo samaysto. Marka ugu horreyn waxaan geli doonaa Perfect Money-geena inagoo eegayna lacagta inoogu jirta. Hadda lacagta inoogu jirta Perfect Money waa $6, markaa $5 oo ka mid ah ayaanu dhigan doonaa Pocket Option-keena. Application-kan Pocket Option marna waa website, marna waxaad ku isticmaali kartaa isagoo application ahaan mobilkaaga. Marka isaga ayaad ku dhufanaysaa. Pocket Option-keena qaybta real-iga ah wax lacag inoogu jirto waa eber. Marka haddaba waxaan doonaynaa inaan lacag kusoo shubano Pocket Option waa trade la trade garaynayo. Lacagta aad soo dhigato ayaa trade garaynaysaa mar walba inta aad dhigato adiga oo helaya inteeda. Marka uu suuqu jiro inaad ka faa'iidaysato fursad suuqa adigoo marna u gelaya sell marna buy u gelaya. Marka haddaba waxaynu doonaynaa inaynu lacag soo dhigano, waxaynu tegaynaa profile-kan. Kadib profile-ka markaaynu tagno waxaynu kasii gelaynaa Finance. Marka aynu tagno waxaynu ku dhufanaynaa deposit ayaan leenahay si aynu lacag u soo dhigano. Kadib dhammaan waxaa inoo soo baxaya akoonadan ugu horeeya Perfect Money. Haddaba inagu waxaynu dooranaa Perfect Money. Trust Wallet waad kusoo dhigan kartaa, Tron baad kusoo dhigan kartaa, Binance waad ku dhigan kartaa watan, markaa Payeer waad ku dhigan kartaa, dhammaan ilaa Mastercard-kaaga waad kusoo dhigan kartaa. Xaggan hoose ayuu ku jiraa. Mastercard-kaagii waa kan, Mastercard waad kusoo dhigan kartaa, Visa card waad kusoo dhigan kartaa, dhammaan xawaaladahaas oo dhan baad kusoo dhiganaysaa. Marka anagu waxaan doonaynaa iminka inay Perfect Money lacag kasoo dhigano. Marka Perfect Money-ga ayaynu ku dhufanaynaa, halkan $100 ay ku qoran tahay ayaynu ka tiraynaa. Kadib waxaynu ku qoraynaa $5. Kadib $5 markaan ku qorno continue buy ayaanu leenahay. Kadib form-kan ayaa inoo soo baxaya kaasoo caddaynaya inaad Perfect Money-gaas lacag u dirayso. Macnaha Perfect Money-gan ayaa lacag loo dirayaa, isaguna wuu kusoo dhex dhigayaa Pocket Option-ka ayuu ku xidhan yahay. Marka halkan ayaad leedahay make payment. Xaggan waxaad soo gelinaysaa member ID-ga aad ku gasho Perfect Money-ga iyo password-kiisa iyo number-kan halkan ku qoran ayaad ku buuxinaysaa. Marka inaguna hadda waan soo buuxinaynaa. Kadib markaaynu buuxino waxaynu leenahay private payment. Marka intaas waan israacinayaa maadaama uu lambarku yahay sir idima tusayo. Kadib markaan intaa gelgelino waxaa inoo soo baxaya code kaasoo inoogu dirayo Gmail-kii aan Perfect Money-ga ku samaysanay.
wuxuu ku leeyahay please check hubi your email kaaga lagu diray pin code marka ay ku qoran tahay ayaad soo qoranaysaa kadib halkan ayaad gelinaysaa. Marka aynu soo qaadano waxaanu leenahay continue kadib waxaynu sii leenahay lacagteena $5.09 ayaa laga jarayaa kadib confirm ayaan leenahay confirm ayaan u diraynaa marka lacagteena inoogu jirtay waxay ahayd $6.32 confirm payment ayaan leenahay kadib halkan waxaan sii leenahay continue macnaha calaamadan wuxuu sheegayaa in laga dirayo pocket option loo dirayo lacagtaas $5 continue ayaan sii leenahay wakaas hadda waxaad arkaysaa $5 noogu jiraan akoonkii saas ayaa fudud ayaad lacag usoo dhiganaysaa hadhow markaad lacagta la baxayso wax laga rabaa inaad gaarsiiso halkan $10 marka mar kale waxaad ku dhufanaysaa profileka kadibna finance ayaad leedahay kadibna xaggan withdraw ay leedahay ayaad ku dhufanaysaa kadib withdraw markaad tiraahdo wuxuu ku leeyahay akoonkan waxa aad ugu yar $10 marka perfect moneygan ayaad kula baxaysaa perfect money ayaad leedahay halkan waxaad gelinaysaa qadarka lacagteed la baxayso marka $10 ayaad gelinaysaa perfect moneygii aan lacagta kasoo dhiganay ayaa ku jira halkanna marka continue ayaad sii leedahay haddii aad u fiirsatay perfect money waa kan lacagta kasoo dhiganay kadib lacagtaas saas ayay noogu gelaysaa markaan shaqaysano aynu ka faa'iidaysano suuqa xilliyada uu fiican yahay ama uu trade-ka leeyahay fadhiga naga xijaab ka baaro kama naxda winito siciyo nono jigada xagana jigaga iwala shakada abina obilo oh my gosh she say wallahi waxaan mar kala qaadanay trade kale kaasoo aan ku galnay $2 waxaan doonaynaa bal intay noo soo baxdaa maanta waxaynu suuqa ku galnay euro USDT ayaan sarifnay laba trade oo arkayseen kii hore wuxuu ahaa $4 ayaan ku galnay kana imka waxaan ku galnay $2 marka lacagteena halkaas $8 ay ahayd sidaad arkayseen $6 baa imka noogu jirtaa $6 waxaan eegi doonaa waxa kusoo biira lacagta waxaan gaarsiin doonaa $10 si aan ula baxno waqtiga ayaynu eegaynaa waqtiga waxaa noo harsan 45 ayuu marayaa halkaas waqtiga laga eegaa waxaan eegaynaa inuu suuqa soo noqdo oo $2 ayaan ku galnay inuu diido iyo inaynu saa ku guuleysano insha Allah marka suuq wali sal ayuu ku jiraa taanka maxay noo haray oo lacagteenu soo gaadhay fadhiga naga xijaab ka baaro kama naxda winito siciyo nono jigada xagana jigaga iwala shakada abina obilo oh my gosh she say wallahi kale fadhiga naga xijaab ka baaro kama naxda winito siciyo nono jigada xagana jigaga iwala shakada kale fadhiga naga xijaab ka baaro kama naxda winito siciyo nono jigada xagana jigaga iwala shakada abina obilo oh my gosh she say wallahi kale fadhiga naga xijaab ka baaro kama naxda winito siciyo nono jigada xagana jigaga iwala shakada abina obilo oh my gosh she say wallahi kale fadhiga naga xijaab ka baaro kama naxda winito siciyo
nono jigada xagana jigaga iwala shekada cabina oo bilow oh my gosh she say wallahi kali kale fadhiga naga kicijab ka baaro kamana xidha winido siciyo nono jigada xagana jigaga iwala shekada cabina oo bilow oh my gosh she say wallahi kale fadhiga naga kicijab ka baaro kamana xidha winido siciyo nono jigada xagana jigaga iwala shekada cabina oo bilow oh my gosh she say wallahi kale fadhiga naga kicijab ka baaro kamana xidha winido siciyo nono jigada xagana jigaga iwala shekada cabina oo bilow oh my gosh she say wallahi kale fadhiga naga kicijab ka baaro kamana xidha winido siciyo nono jigada xagana jigaga iwala shekada cabina oo bilow oh my gosh she say wejiyada wallahi gabadii lixda tareer waxa ay lixdii tareer aan qaadanay haddii aad doonayso iyagoo faahfaahsan waxaad ku soo birtaa telegramka xagga hoose yaalla waxaan idiga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu